guud ahaan waxaynu ka wada soconnaa in jamhuuriyadda Soomaaliland muddadan dambe oo dhan ay ka socotay hawshii ururada siyaasadeed ee 10 sannadood muddadii ay buuxsantay la aasaasay, kuna aasaasmay xeerka ka mid ah xeerarka jamhuuriyadda Soomaaliland ee laayda xeer number 14. Arrintaas ururada, howlgalkooda, qabanqaabadooda, barnaamijyadooda waxaa xeerkaasi uu ku waajibinayay oo uu saarayaa guddiga ururada siyaasadeed iyo xisbiyada siyaasadeed. Marxaladda iminka lagu jiray oo ahayd in lasoo dhammaystiro tirada waajibinaysa ururada siyaasadeed ee loo yaqaano madax taabashada ee gobolkiiba 6 gobol doorasho laga doonayay inay 10,000 oo qof urur waliba uu keeno, sida uu qorayo xeer number 14. Sida aynu la soconno, barnaamijkaasi wuu soo dhammaaday, waxaanu shalayta ku dhammaaday gobolka Sool, magaalada madaxda gobolka ee Laascaanood. Gobollada oo dhan wuu soo wada maray. Barnaamijkaasi si nabadgelyo ah buu ku dhammaaday. Komishankuna way ku sheegeen shalaytay ay iclaamiyeen. Wasaaradda Arrimaha Guduhu waa wasaaradda inta badan la shaqaynaysa ururadaas oo u xilsaarantahay xagga nabadgelyada, iyaga iyo komishanka doorashooyinka. Labadaba wasaaradda ugu badan ee la shaqaysa waa wasaaradda daakhiliga. Maadaama uu soo dhammaaday barnaamijkaasi, shirkan jaraa'id waxaan doonayaa inaan maanta ugu bushaareeyo dhammaan dadweynaha iyo shicibka qaranka reer Soomaaliland barnaamijkaas ka qaybgalkoodii iyo maxaan ku idhaahdayay soo dhaweyntiisii iyo siday ururadu 6 gobolba ay uga qayb galeen barnaamijkaas 10,000 qof madax taabashadooda. Waxaan marka ugu horreysa bogaadinayaa dhammaan shicibka reer Soomaaliland ee dhammaan gobollada dalka ku wada nool. Waxaan bogaadinayaa guddiga qabanqaabada ururada iyo xisbiyada qaranka, komishankaas xeer 14 ku aasaasmay. Ayaan iyagana bogaadinayaa sida xilkasnimada ee barnaamijkaas ay usoo gabagabeeyeen. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidanka booliska qaranka iyo ciidanka booliska qaranka Soomaaliland iyo ciidamada qaranka oo gacan iyaguna siinayay. Ayaan iyagana aad iyo aad u hambalyeynayaa, iyaga iyo taliyayaashooda qaybaha iyo talisyadooda guud ayaan dhammaantood iyo saraakiishoodan hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha ee barnaamijka kala shaqaynaysay, gaar ahaan guddoomiyeyaasha gobollada, meyarada degmooyinka ee barnaamijka kala shaqaynaya. Baan iyagana aad iyo aad intay u bogaadinayaa, aad iyo aadna u hambalyeynaynaa. Waxaanu markaa iminka aynu ku jirnaa oo ku sii dhownahay xilligii doorashooyinku ay dhacayeen Khamiistii dhaweeyay, golaha dowladda waa tii laga ansixiyay miisaaniyadda oo ay ku jirto dhammaan maxaan ku dhahdayay miisaaniyaddii looga baahnaa doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada. Dadka reer Soomaaliland markaa waxaan leenahay sidii tanba ugu dhabar adeegteen, siday sida nabadgelyada ugu dhacday, kuwa dambena si nabadgelyaha inoogu dhacaan, siday awalba inoogu dhaqanka inuu lahayn reer Soomaaliland. Qolada ururada ee ku tartamaysay arrintaas iyagana waan bogaadinayaa sida wanaagsan ay xeerarka ugu hoggaansameen ugulana shaqaynayeen qolada ururka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saxaafadda Soomaalilandna waan ugu mahadnaqayaa sidii ay uga qayb galeen iyo sidii maxaan ku dhahdayay ay ugu jireen ee barnaamijka qaybtooda uga qaateen, iyaguna waan hambalyeynayaa. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.